kulanti waxaanu wanaagsan daawadayaal meel kasto aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaaray habeenkani caawa qodobada warkayga u door karno waxaa ka mid ah kursimaha wasiirka arrimaha gudaha ahna wasiirka garsoorka ayaa shir saxaafadeed u galabta qabtay kaga hadlay ololaha doorashooyinka baarlamaanka oo caawa sakhbarka si rasmi ah u bilaabmi doona waxaa wararka caalamkana dalka taiwan si socda baadigoobka lagu raadinayo dadka burburka weligood jira بسم الله الرحمن الرحيم حدبا انتان ان اوغودا غلين وراركايغا عاوا waxaan hortaba ka ogeysiinaynaa dadweynaha in inta ay socdaan doorashooyinka baarlamaanka ay irtiday idin la socodsiin doonto dhamaan wararka ku saabsan doorashooyinka baarlamaanka waxaana mar waliba wararkaasi ay soo gali doonaan qaybta labaad ee wararkayga waxaana sidaasi warkeenu uu ka koobnaan doonaa laba qaybood oo kala ah warka dalka iyo kuwa sida gaarka ugu saabsan doorashooyinka baarlamaanka ee sanadkan 2018ka bismillaahi raxmaani raxiim waxaa maalinkii shalay hoteelka Kempinski lagu qabtay shir la isku weydaarsanayay khibradaha iyo warbixinada oo u dhaxeeya jamhuuriyadda Jabuuti iyo boqortooyada Saudi Arabia taasoo ku saabsan marsuuyinka iyo garoomada diyuuradaha shirkaasi ayaa waxaa gudoomiyay wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta mudane Maxamed Cabdul Qadir Muuse Xalem iyo dhigiisa Saudiga Dr. Nabil bin محمد العمودي وحان اوجوغي حوغيها غود وزارد ارمها ديبدا يسكاشي عالميغا مدني محمد علي حسن غودوميها مرسوينكا يا غوبها كعاغن عاشورات كمدني ابو بكر عمر حدي يا غاسيمها ارمها بدا علي ميرح شحم يا دنجرياشا لبدا دل اي وليبا مسؤولين تسرسري اي لبدا وزارادود اي غاديدكا او اي وهليان مالغاشيال شركاني او واه كي كوباد ايا وها او كوسابسنا خريركا ولالتينيمو يا اسكاشيغا وناغسن اي ودخيا جمهوريه جيبوتي boqortooyada Saudi Arabia gaar ahaan waaxda gaadiidka hawada masuuliyiinta iyo ka soo qayb galayaasha ayaa waxaa loo soo bandhigay warbixino ay soo diyaarisay wakaaladda qaran ee horumarinta maalgashiga ee marsuuyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka iyo sanduuqa maalgashiga bulsho ee boqortooyada Saudi Arabia oo intuba ku saabsan kaabayaasha marsuuyinka labada dal ee walaalka ah waxa uu intaas wasiirka gaadiidka ee boqortooyada Saudiiga halkaas ka hadlaya waxa uu sheegay in boqortooyada Saudi Arabia ay diyaar u tahay in ay garab gasho jamhuuriyadda Jabuuti oo ay ka caawiso horumarkeeda wasiirka gaadiidka Saudi Arabia oo khudbadiisa ku sii guda jira ayaa waxa uu soo gudbiyay salaan uu ka sidii dhaxal sugaha una socotay jamhuuriyadda Jabuuti ee shicib weynaha waxana uu u mahadceliyay mas'uuliyiinta dawladda sida diiran ee walaaltinimada leh ee ay u soo dhaweeyeen wasiirka gaadiidka boqortooyada Saudi Arabia oo sii wata hadalkiisa ayaa waxa xusay in booqashadani ay tahay mid la xiriirta hore u marinta xiriirka dhaqaale iyo midka ganacsi ee ku wajahan gaadiidka wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta mudane Maxamed Cabdul Qadir Muuse Xalem oo shirkaasi khudbad ka jeediyay ayaa waxa uu ka warramay ahamiyadda kulamaan shirkan ee Khadir Geedi ayaa noo soo turjumay hadaladii wasiirka Permettez-moi tout d'abord de vous souhaiter la bienvenue dans votre second pays monsieur le ministre ugu horeyn mudane wasiir waxaad ii ogolaataa in aan ku rajeeyo soo dhaweyn wanaagsan adigu oo yimiday dalkaagii labaad dalka boqortooyada Saudi Arabia waxa uu yahay dal si aad ah ugu dhow dalka jamhuuriyadda Jabuuti haddii ay noqoto dhinaca dhaqanka iyo diinta mudane wasiir waxaa sidoo kale tii ogolaataa in aan ku xaqiijiyo in dalkaagu uu taageero dalka jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu yahay dal aan iskaashi taariikhi aan leenahay tan iyo markii aan qaadanay madaxbanaanidayada tan iyo labadii sano u dambeysay waxaanu sidoo kale tii xoojinay iskaashiyo badan oo taaban iyo dhinacyo badan sida amniga militaryga diblomaasiyada iyo dhaqaalaha mudane wasiir waxa sharaf ii ah inaan kula gudoomiyo fursadan iyadoo oo mar kale tii sare u sii qaadaysa xiriirka iskaashiga labadiina dal iskaashiyadaasi waxa ay noqon doonaa mustaqbalka mid isku xidha dalka Saudi Arabia iyo qaarada Afrika fadhigani kaliya ma aha mid dalkaygu uu ku hananayo inaan ku xoojino ilaaqaadka saaxiibtinimo iyo diblomaasiyadeeda dhinaca marsuuyinka Jabuuti iyo dalka Saudi Arabia laakiin waxa uu sidoo kale tii xoojinayaa adegmada hadii ay noqoto garoomada iyo marsuuyinka degmada iyo waliba iskaashiga dhinaca diyaaradaha gaar ahaan duulimaadada diyaaradaha Jabuuti iyo dalka Saudi Arabia ee wakaaladaha ka hawlgala dalkeena waxaan ku qanacsanahay in istaraatiijiyada Jabuuti ee ah ilbaabka wax isdhaafsiga urur goboleedka Komeza oo leh in ka badan 400 oo milyan oo macaamil ah uu noo asmixi doono inaan ku xoojino xiriirkeena iskaashi ee dhaqaale
arrimahaasi iskaashiga waxa ay ku suura galayaan aragtida mideysan ee labada madax ee dalalkeena sida madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale oo adeegaha maqaamiyada barakeysan ee xarameyn al-Sharifeyn boqor Salmaan bin Cabdul Aziz Saudi iyo dhaxal sugihiisa mudane Maxamed bin Salmaan kadib shirkaasi u dhixiyay jamhuuriyadda Djibouti iyo boqortooyada Saudi Arabia ayaa waxa labada dhinac ay kala saxeexdeen oo ay qalinka ku duugeen heshiis ku saabsan waaxda gaadiidka hawada waxaana heshiiskaasi qalinka ku duugay wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta mudane Maxamed Cabdul Qadir Muusa iyo wasiirka gaadiidka boqortooyada Saudi Arabia Dr. Nabil bin Muhammad Al-Amudi waxaana u joogay munaasabada saxeexa heshiiskaasi gudoomiyaha marsuuinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka mudane Abubakar Cumar Xadi iyo agaasimaha guud ee shirkadda duulimaadyada qaran ee Air Djibouti mudane Cabdiraxmaan Cali Cabdallah iyo weliba agaasimaha arrimaha badda Cali Meyrax Shicim Dawuud iyo sidoo kale waxa munaasabada saxeexaasi u joogay xogeyaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane Maxamed Cali Xasan iyo xogeyaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo qalabaynta mudane Siciid Nuux mas-uuliyiinta sarsare ee marsuuinka iyo goobaha caagan cashuuraadka iyo waliba xubnaha wakaaladda qaran ee horumarinta maalgashiga heshiiskani mas-uuliyiintu ay qalinka ku duugeen ayaa waxa uu dhigaya dhaqaajinta gaadiidka hawada ee u dhexeeya jamhuuriyadda Djibouti iyo boqortooyada Saudi Arabia waxaana taasi ay sii xoojin doontaa iskaashiga waaxda gaadiidka ee labada dal u dhexeeya intaasi kadib waxaa wasiirka gaadiidka ee boqortooyada Saudi Arabia iyo waftiga uu horkacayoba loo fidiyey booqasho ay ku soo mareen ilaha dhaqaale ee dalka sida marsuuyinka iyo dhabaha xadiidka waxaana kacay wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta dalka mudane Maxamed Cabdul Qadir Muusa Xilem waxaana ay siis daba joog ah u soo booqdeen marsada terminal container ee Durale iyo marsada adeegyada faraha badan fuliisa ee DMP iyo waliba xarunta goobaha ka caagan cashuuraadka cusub ee wali hawlahayga dhismo ay socdaan ee ku taala PK 23 sidoo kale waxa ay soo booqdeen dhabaha cusub ee xadiidka waxaana si gaar ah ay u soo booqdeen lagaarka Nagaad waxaana booqashadaasi waftiga Saudi Arabia horkacay wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta mudane Maxamed Cabdul Qadir Muusa Xilem iyo gudoomiyaha marsuuinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka mudane Abubakar Cumar Xadi oo ay weheliyaan akaalkaal yeeshiisu waftiga boqortooyada Saudi Arabia ee warkacay wasiirka gaadiidka ee Saudi Arabia ayaa aad u soo dhaweeyay isla markaana u bogay tayada adeegyada kaabayaasha dhaqaale ee dalka sida marsuuyinka oo runtii ay aad u soo dhaweeyeen qalabka iyagu qaabilsan dajinta iyo waliba rida iyo waliba adeegyada dhabaha xadiidka ee cusub ee ku shaqeynaya koronto waxaana mas-uuliyiinta marsada iyo farsamayaqaanadu ay uga macno bixiyeen adeegyada kala duwan ee loo fidiyo macaamiisha iyo shirkadaha ajaanibka waxaana ugu dambeyn waftigaasi ay soo booqdeen waa dhabaha cusub ee xadiidka waxaana halkaasi markay soo gaareen macnooyin dheeri ah ka siiyeen mas-uuliyiinta dhabaha xadiidka oo u macneeyay inta qaybood ee dhabaha xadiidka ay ka kooban tahay iyo adeegyada ay fuliso iyo waqtiyada tareenku uu baxo mas-uuliyiinta iyo waftigaasi Saudi Arabia ayaa runtii u bogay soo dhaweeyay dhamaan ilaha dhaqaale ee jamhuuriyadda Djibouti ay leedahay waxaana ay sheegeen inay ku rajaynayaan inay sii xoojinta iskaashiga iyo xiriirka dadka iyo qalabeenka Dr. Nabil wato waxay noo soo booqdeen shaqo shaqadaasina waxay tahay inay iminka Djibouti iyo Saudiya xiriir fiican inay sida isku dhaweeyaan maanta waxaan saaxnay labada wadan service aerian leedahay Air Djibouti tagi doonta maalmo dhaweed march insha Allah bilaabi doonaan maxay hadee dayaradeena tagi doonto ilaa Jeddah oo dadka kasoo qaadi doonto iyo cargo haday tahay marka ina Saudiya waxay noo tahay partner weyn oo Djiboutina wax badan la qabatay oo wax badan noo qabanayso gacan nasiisay dhulka muslimna oo na garab jooga weeyaan depuis maaragtay independence ka qaadanay marka wax badan dhe iminka poorka haday tahay shamaad feerka haday tahay waxay iyagu hayaan oo ka baran karno iyakuna yimideen oo waxay doonayaan inay maaragtay Djibouti la garab galaan oo marsheega iminka komisaha iminka ilaa Addis ilaa meelaha ka maxay hadii maalgashadaan oo profiteeyaan marka wadankaas labada wadan waan isku sii dhaweynaynaa sidaaba yimaadeen maanta xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya jamhuuriyadda Djibouti iyo boqortooyada Saudi Arabia ayaa waxaa daba xoogaa ka faallan doona wariyay Ciise Ibrahim oo isjijooga caawa igu soo
habeen wanaagsan maxamedow haddii aad i weydiisin su-aal iyadoo ah xiriirka jabuuti iyo sacuudi carabiya intee ayaa u dhacaysa runtii lama koobi karo oo waa mid taariikh soo jireen ah haddaba boqortooyada dalka sacuudi carabiya xilligan iyo taariikh fogba la wadaagtaa jamhuuriyadda jabuuti xiriir soo jireen ah oo qoto dheer ku salaysanna walaaltinimo iyo saaxiibtinimo intaba labada dal ayaa iska taageersada dhinacyo aad u badan haddii aan ku soo qaadano tusaale ahaan dhinaca siyaasadda horumarinta xaaladda bulsho ee dhaqaale iyo siyaasadda loogu jiro barnaamijka lagaga hortegayo dadka iyagu si khaldan u deliishada diinta islaamka oo kuwaasi oo ah kooxo xag jiriin ah oo bartilmaameedsada muslimiinta iyo sidoo kalena siyaasadda xasilinta ee xaaladda cakiran ee yaman loogu jiro iyo sidoo kale waxaa ka mid ah amuuro badan oo caawa halkan aan ku soo koobi karin hase yeeshee iyadoo ay la xidhiidho qaar ka mid ah qodobada aan ka dhawaajinay jamhuuriyadda jabuuti ayaa xusid mudan in madaxweynaha jamhuuriyadda uu dhigay dhagaxii iyadoo aad dadku u sugayeen oo lagu dhaqaajiyey mashruuc aad u weyn oo dhismo bulsho oo horeyba mashruucadaasi oo kale ee dalkeena laga hirgeliyey oo sidoo kale madaxweynuhu dhigay dhagaxan lagu dhaqaajinayo mashruucaasi ee guryo bulsho ee BK3 oo sanduuqa horumarinta ee Sacuudi Carabiya ay maalgelisay lagu sheegana in qiyaas ahaan lacag dhan $30 milyan oo dollar ah ay ku kharashaynayso wararkeena hadaba caawa wasiirka gaadiidka ee Sacuudi Carabiya ayaa booqasho howleed Jabuuti ku imid waxaana uu la kulmay dhigiisa iyadu wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta ee Jabuuti waxayna isla soo qaadeen qodobo dhowr ah oo gaar ahaan ayay kaga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo cilaaqaadka wada shaqaynta labada wasaaradood iyo weliba sidii ee iyadu loo dirdirgelin lahaa wax wada qabsiga iyo aqoon isweydaarsiga waxyaha gaadiidka cirka runtii arrimahaasi oo dhan maxamedow markaanu ka hadlano waxa ay tilmaamaysaa heerka iskaashiga iyo cilaaqaadka labada dal ay wadaagaan tan iyo taariikh aad u fog sida runta ah hadaba wasiirka markuu yimid Jabuuti waxa loo soo bandhigay mashruucyo dhowr ah sidii uu fursada maalgashiga ee jamhuuriyadda Jabuuti laga helo gaar ahaan kaabayaasha Jabuuti kaabayaasha horumarinta ee Jabuuti oo uga qaybgeli lahaa sidii halkaas uu maalgashan lahaa waxaana uu soo indhay marsooyinka dalka iyo dhabaa xadiidka cusub ee Jabuuti iyo Itoobiya isku xiran hadaba ugu dambeyn waxa ay wada kala saxiixdeen labada dhinacba heshiis aad u muhiim ah oo iyadu dhigaysa in dayuuradaha Jabuuti iyo dayuuradaha Sacuudi Carabiya ay isku wadaarsidaan labada dal oo ay yeeshaan iskaashi wada shaqayn dhow Madaxweyne Ciise haddii aan ku socono qaybaha kale warkayga caawa iyada uu hormuud ka yahay wasiirka arrimaha islaamka dhaqanka iyo awqaafta ayaa waxa gobolka Cali Sabiix lagu qabtay munaasabada qaybti saddexaad ee qaybinta oo kafaalad qaadka ubadka goomaha iyadoo isla fursadaasi gobolka Cali Sabiix loogu deeqay baabuur nooca kamiyo diinaga oo loogu talagalay adeegyada dhinaca xabalaha wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka iyo awqaafta mudane Muumin Xasan Barre oo uu weheliyo wasiirka warfaafinta qaabilsan boosaha iyo wasgaarsiinta mudane Cabdi Yuusuf Suge ayaa waxay gaareen gobolka Cali Sabiix waxaana kolkii ay halkaasii gaareen si diiran oo heer sare u soo dhaweeyay waa prefect gobolka Cali Sabiix Maxamed Waabari Casuwi iyo gudoomiyaha maamul goboleedka Cumar Axmed Wacays sidoo kale waxaa si diiran u soo dhaweeyay mudaneyaasha maamul hoosaadka oo dhaqameedka haweenka iyo bulshada rayidka ee gobolkaasi Cali Sabiix wasiirka arrimaha islaamka dhaqanka iyo awqaafta mudane Muumin Xasan Barre oo weheliyay wasiirka warfaafinta qaabilsan boosaha iyo wasgaarsiinta mudane Cabdi Yuusuf Sugi ayaa u gudagalay qaybinta lacagaha oo kafaalad qaadka caruurta agoomaha iyo dadka ay hayntoodu hooseyso ee uu soo diyaariyay agaasimka diiwaan al-zakaat waxaana intaasi kadib uu gudoonsiiyay mas-uuliyiinta gobolka Cali Sabiix baabuur kamiyoon nooca diinaga si kor loogu qaado howlaha adeega dhinaca xabaalaha waxaana dhammaan loo qaybshay dadkii uu kasoo qabgalay munaasabadaasi lacagaha uu kafaalad qaadka waqtiga hawsha iyo dadaalka faraha badan le ay ku jirto dadkii ku daalayay qabriga ay madaraqad sidanayay qodayay waa laga nastay alxamdulillaah imkana tu kale oo iyaduna fududaynayso dadkii aan waxba haysan iyadana taageeraysaad sidiin waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo
wax maxay ahayd ee dawladdeena waan ugu mahadinaynaa prefiga gobolka Cali Sabiix mudane maxamed waabari casuub iyo gudoomiyaha maamul goboleedka Cumar Axmed Waciis oo halkaas ka hadlay ayaa waxay u mahadceliyeen wasiirka arrimaha islaamka dhaqanka iyo awqafta waxana ay ka hadleen munaasabadan iyo qiimaha xambaarsantay waxana hadaladoodii kamid ah ta adduunka waxa lagu dadaalayaa in dadka loo dhaweeyo adeega maamul goboleedku waxa uu asmaysan yahayba in dadka sidii loogu dhaweyn lahaa maamulka iyo adeega dawladda koka maanta wasiirka inoo yimiday wuxuu inoo sidaa baabuur loogu talagalay dadka meydka in lagu qaado haddii toban waan ka raysanaynaa wargaarigii hebelnoo doona hanoo qaado meydkii waan ka raysanaynaa isha walba waa inaan nidhaano tii aan helno alxamdulilah waa inaan nidhaano annagoo maanta ka faa'iidaysanaynaa oo sharaf noo tahay inaan halkan ku gudoolo deeq aad u qaali ah lina waxa weeyaan waa deeq galaysa meel muhiima deeqdan waa maxay ka mid ah horta ugu muhiimsan waxa ugu muhiimsan waa gaadhiga halka yaalla adarkaysiin gaadhigaasi wuxuu adeegayaa maydka in lagu qaado oo la geeyo meeshii loogu talagalay qabrigii taasi waxay ka tusaysaa in qof kasta haddii toole maydka uu qaadayn oo gaadhigaasi uu u qoran yahay meeshii ay wasaaraddu ugu talagashay in la qode ah oo qabrigiiana in la geeyo waxaan leeyahay Cali Sabiix way niga gundoonsa baan leeyahay wasiirka arrimaha islaamka dhaqanka iyo awqaafta oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu mahad gaar ah u celiyay mas-uuliyiinta gobolka Cali Sabiix iyo bulshada reer casir joog sida diiran ee ay u soo dhaweeyeen waxaan hadaladiisa ka mid ah horta run ahaantii waxaan u mahadnaqayaa shicibka reer Cali Sabiix dhammaantood yar iyo weyn wiil iyo gabadh aabo iyo hooyaba waxaan u mahadnaqayaa prefega Cali Sabiix presidentka maamul goboleedka wasiirka ila socday walaalkay isagu waxa weeyin mahad aan bixinayuu bixinayaa waxaa leeyahay walaalayaal waa idiin nimiday dadkaygii baan u nimiday kulli in badan waan wala joognaa maanta waxaan u maleeyaa waajib baan gudanaynaa waajib baan gudanaynaayo waajibkaasi waxa weeyin wax kulli baad naga filayseen iyaan nisina waxayna tahay hormuud ka tahay siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxuu madaxweynuhu mar aan dhaweyn ood garanaysay sameeyey diwaani zaka run ahaantii oo door weyn ciyaaray oo inta uu joogo uu sameeyey maantana halka uu socdo walaalayaal ogtihiin maxay ka dhigantay diwaani zaka waxay ka dhigantay walaalayaal waa direction weyn shaqooyin weyn buu hayaa laakiin waxa weyn sida cashuuraadka loo qaado cashuurta maxaa loo qaadaa waxaa loo qaadaa howlaha ay dawladdu leedahay in lagu gudo oo dadka cashuurta bixinaya hadday bixin waayaan mishahar ma imanayde walaalayaal kana waa waajib kale oo Ilaahayna saaray oo Ilaahay horeba uu soo dejiyey oo madaxweyneena ku dabaqay jamhuuriyadda Jabuuti oo ah dadka zakadu ku waajibtay inay bixiyaan kolka ay bixiyaan yaa la siinayaa dadkii kale ee Ilaahay yidhi siiya baa la siinayaa uu noo dhaqal gaarikaasi oo si fiican buu socdaa laakiin reer Jabuuti waa inay ogaadaan in lacag meel laga keenay kari ay jirin ee taa ay bixinayaan intii Ilaahay ku waajibiyey in dadkii u baahnaa la siinay runaantii kolka uu bixiyana waxay ka dhigantay wuxuu ajiibay inta amarka dawladdaba laga soo gaadhin amarkii Ilaahay amray uu lacagta bixiyay buu bixinayaa oo Ilaahay dambigii uu ku qorbi lahaa ma jiro waa laga dhaafayaa ma jiro ajar buu ku helayaa xoolihiisa ayuu Ilaahay ugu daahirinayaa ugu nadiifinayaa una ugu barakeynayaa marka reer Cali Sabiix waxaan leenahay arrintaa ka hadhina iniguna waa loodiin in badan oo horta runaantii ay ku bixisaan baan jecelahay arrin weyn baan maanta ni soo biirinay sida uu prefegu sheegayey horta maamul weyn bay u baahan tahay qabuuraha iyo nidaaminteedu wax badan baa soo qabsoomay meesha loo joogsaday ee dawladdu ugu talagashay in halkeedii la geeyaan doorna dad badan ma inoo suurto galeen in aan baabuuraysan garabkana ku sidi kareen taana maanta waa niga hagar tirnay waxaan ni keenay baabuurka jidiidka ee halka yaalo oo arrinta lagu talagalay
iyadoo todobaad uu laga joogo wada xajoodkii qaran ee dhex maray madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelleh iyo dhalinta reer Jabuuti ayaa waxa uu maanta xogay dowladeedka qaabilsan dhalinta iyo ciyaaraha oo uu heliyay wasiirka shaqada iyo dib u habaynta maamulkuba ay gaareen xarunta horumarinta bulsho ee xaafadda Pikadus oo ay ka furmatay amba laga furayba xarunta cusub ee wakaaladda ANIF Bakhadir Gidi aye ayaanu haye falada warkaasi iyada oo laga joogo uun muddo toddobaad ah wada xajoodkii qaran ee dhex maray madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelleh iyo dhalinyarada reer Jabuuti xogeeyo dawladaha qaabilsan dhalinta iyo isboortiga mudane Xasan Maxamed Kamil oo weelinayo wasiirka shaqada iyo dib u habaynta maamulka ayaa saaka gaaray xarunta horumarka bulsho ee Pikadus saayo furan xarunta ANIF ee xaafadda Pikadus markii ay gaadheen waftiga goobtaasi waxaa si diiran ugu soo dhaweeyay goobtaasi dhalinyaro aad u tiro badan oo ka soo jeeda xaafadaasi waxa munaasabadaasi sidoo kale u joogay agaasimaha guud ee xarumaha horumarka bulsho Marwo Ruqayyah Xasan Sheekh mas'uuliyiinta goobtaasi gaadhay ayaa sidoo kale soo booqday qaybaha kala duwan ee xaruntaasi horumarka bulsho ee xaafadda Pikadus xaruntan ayaa sidoo kale noqotay mid dhalinyaradu ay ka helaan macluumaadka ku aadan shaqooyinka iyo toobarada loo fidiyo dhalinyarada shaqadoonka waxaanu ku sugannahay xarunta horumarka bulsho ee xaafadda Pikadus iyada oo uu neweelinayaan wasiirka shaqada iyo xogeeyaha dawladda qaabilsan dhalinta iyo ciyaaraha si aan u furno xaruntan ANIF ee xaafadda Pikadus taasi waxa ay ku timiday wada xajoodkii qaran ee dhex maray dhalinyarada reer Jabuuti iyo madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelleh xaruntan Pikadus waxa ay noqotay xarun ay dhalinyaradu ugu yimaadeen dhamaaba wixii macluumaad ah ee ku aadan dhinaca shaqo-gelinta waxayna sidoo kale noqotay xarun iyadu ay dhalinyaradu ka kasbadaan toobare kala gidisan oo ka caawiya inay shaqo helaan ama marka shaqada ay helaan ay ayagu intifaacsadaan qaday dib u habaynta maamulka mudane Xasan Idiris Samri oo halkaas ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay ahamiyadda xafiiskani waxaan u dhigay isla wararka dalka uu wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga mudane Yunis Cali Geedi ayaa waxa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dalka Faransiiska Jabuuti uu fadhiya Christophe Guiou wasiirka ayaa ugu horeyn soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay danjiraha dalka Faransiiska iyo kalkaaliyashiisa oo booqashadaasi ku wehelinay waxaana labada dhinac ay isla soo qaadeen rabitaanka labada dal ee saaxiibka ah ee ku wajahan xoojinta iskaashiga istaraatiijiyadeed ee taabanaya dhinacyada badan kulankaasi ayaa waxa ka qayb qaatay xogeyaha guud ee wasaaradda tamarta iyo agaasimaha tamarta wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga mudane Yunis Cali Geedi ayaa sidoo kale xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka hay'adda PNUD Jabuuti uu joogta Barbara Minzi oo booqasho shaqo ugu timid wasiirka waxaana ay ka wada xajoodeen xiriirka iyo iskaashiga ay wadaagaan hay'adda PNUD iyo wasaaradda tamarta intii kulankaasi lagu jiray wasiirka tamarta mudane Yunis Cali Geedi ayaa waxa uu ku soo bandhigay mashruucyada kala duwan ee hadda socda ee ku saabsan waaxda tamarta dib isku cusboonaysiisa geesteeda wakiilka hay'adda PNUD ayaa uga mahadcelisay wasiirka soo dhaweynta diiran ee uu fidiyay waxaana labada dhinac ay isla soo qaadeen isku duwidda iskaashiga istaraatiijiga ah ee labada suudka ah iyo waaxyaha suurtagal ah in ay iska kaashadaan kulankaasi ayaa waxa ka qayb qaatay xogeyaha guud ee wasaaradda tamarta iyo agaasimaha tamarta xogeyaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha mudane Maxamed Cabdulla Mahyuub oo ay weheliyaan mas'uuliyiinta sarsare ee wasaaradda waxbarashada qaran ayaa waxa uu gudoomiyay munaasabada gabagabada tababarkii ku saabsanaa barashada luqadda afka ingiriisiga ee dugsiyada waxbarasho ee hoose hawlaha tababarkaasi ku saabsanaa barashada luqadda afka ingiriisiga ee dugsiyada waxbarasho ee hoose ayaa waxaa isku yimid barayaasha waxbarashada aasaasiga iyo la taliyayaasha habka waxbarasho aqoon kursiga tababarkaasi oo bilaabmay maalinkii xadii ayaa waxa aqoontooda ka bixinayay khabiiro caalamiya waxaana ujeedada ka dambeysa ayaa ahayd tijaabada barashada luqadda afka ingiriisiga ee waxbarashada aasaasiga ee fasalka saddexaad waxaana barnaamijkani uu si gaar ah u qusayn doonaa 13 dugsi oo 8 ka mid ah ay ku yeelan magaalada madaxda halka 5 kale ay ku yeelan gobolada dalka gudihiisa waxaana kadib qiimeyntaasi koobad la malmarin doonaa barnaamijkan si guud ahaaneed u dhaqan gali doona 2020ka xogeyaha guud oo halkaasi ka hadlay ayaa aad u soo dhaweeyay sida wanaagsan ee dhamaan ka qaybgalayaasha tababarkaasi ay uga faa'iideysteen aqoontii loo kordhiyay waxaana ugu mahadceliyay khabiiradii aqoontooda ka bixinayay tababarkaasi
gidiga caafimaadeed ee qalinku kamid ka yahay ayaa howlgalladiisa shaqo ka bilaabay maanta gobolka Carta waxaana gidigaasi uu ka kooban yahay 300 dhaqaatiir iyo farsamayaqaano caafimaadeed waxaana adeegyo caafimaadeed ay u fidin doonaan dadweynaha degan gobolka Carta waxaana gidigaasi uu howlgalladiisa ka bilaabay dhaqtar goboleedka gobolka Carta waxaan halkaas ay ka fulin doonaan howl caafimaadeed oo isku jira sheybaaro bixinta adeegyo takhasus ah iyo waliba howlgalada qalinku oo intuba socon doona ilaa 15 bisha February waxana howlgalkani uu yahay mid ay soo hindistay wasaaradda caafimaadka oo la kaashatay xogeynta dawladda ee qaabilsan arrimaha bulshada iyo sanduuqa qaran ee daryeelka bulsho ee marka magaciisa la soo gaabsho loo yaqaan CNSS waxana dhaqaajinta rasmiga ee howlaha geedigaasi caafimaadeed gaaray dhaqtar goboleedka Carta waa briefiga gobolka Carta mudane Cabdullaahi Dharaal Cukiye oo soo indhindhiyay habsami u socodka howlaha geediga caafimaadeed waxana booqashadaasi indhindhinta ah ku weelinay agaasimaha caafimaadeed ee heerka gobol mudane Axmed Saciid iyo masuulka dhaqtar goboleedka gobolka Carta mudane Axmed Cabdu Jaamac adeegyada caafimaadeed ee geedigaasi uu bixinayo ayaa waxay kala yihiin gynecology-ga oo ah adeega caafimaadeed ee haweenka loogu talagalay obstetrics iyo pediatrics oo ah adeegyada caafimaadeed ee carruurta loogu talagalay qalliinka indhaha adeegyada caafimaadeed ee caloosha wadnaha iyo qaybo kale oo badan kadib booqashadaasi indho-indhaynta ayaa waxaa briefiga gobolka Carta uu mahadnaq ballaaran u soo jeediyay dhammaan kooxaha qaybta ka ah geedigaasi caafimaadeed sida wanaagsan ee ay adeegyada tayada leh ugu fidinayaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Carta waxaana ugu baaqay dhammaan dadweynaha gobolka Carta degan in sideedii ay uga faa'iideystaan geedigaasi intaas kadib briefiga gobolka Carta oo halkaas ka hadlay ayaa waxaa ugu horreyn ba ka waramay habsami socodka howlaha geedigaasi caafimaadeed waxaan leeyahay waxaa noo bilaabmay gobolka Carta ka bilaabmay geedi socodkii caafimaadka oo ay soo qabqabsay wasaaradda caafimaadka ay soo qabqabsay Dr. Jaamac Cilmi Cukiye waxaan maanta dareemaynaa jawiga ay dadku ay ku socdaan ama ay ku nool jiraan maadaama waqtigii maanta aan joogno ayaantii ugu horeysay dadka gobolka Carta ku nool intii ugu horeysay ayaa maxaa hayday timiday aad baan u soo dhaweynaynaa aad baan uga mahad celinaynaa wasiirka caafimaadka Dr. Jaamac Cilmi Cukiye oo maanta maxaa hayday nagu talagalay waqti markii labaad ay tahay geedi socodkan caafimaadka mar labaadkii ay gobolka Carta laga qabqabinayo ay noqoto kulka 10 ka cisho inaad waqtigiina dadkii wixii naga bukay abu bukaanjiifa abu wixii caafimaad darro sheeganaya intaba inay ka soo qayb galaan ay ka faa'iideystaan fursadan uu magaranka la siiyay yaan jecel lahay qaybta ugu dambeysa ee gobolada lagu marayo yaan joognaa kulka waxaan leenahay uu baaq u joodinayna gaara ummada ku nool maxaa hayday gobolka Carta intay u dhan yihiinba inay si fiican uga soo qayb galaan ay ka faa'iideysadaan maxaa hayday fursada ay ka faa'iideysadaan leelni qaar kamid ah mas'uuliyiinta waxaan hadaladoodii kamid ah warkeega caawa waxaan idinku soo diyaarnay qormo gaaban oo hordhac u ah barnaamijka hanaqaadka ee maalinta bari aad la socon doontaan waxaan qormadani ay ka hadlaysaa shirkadda jiib kare ee gobolka Cali Sabiix ku taala waxaan qormadani noo soo diyaarshay wariyahayga noo fadhiya gobolka Cali Sabiix Maxamed Sheekh Abubakar ee la socod wanaagsan xaruntani sameynta iyo soo saarka tamaashiirta iyo istiilowada ee lagu magacaabo jiib color ben aska waxaa laga furay magaalada Cali Sabiix 27kii bishii Juun ee sanadii 2013kii sanadaasi 2013kii xaruntani aska color waxa oo qura oo sameeyneysay xagga wax soo saarka tamaashiirta hal sano kadib 2014kii bishii Juun 27kii shirkadda yar ee wax soo saarka ee aska color ayaa ku talaabsatay soo saarka istiilowada wax lagu qoro oo ku soo biiray dhinaca wax soo saarka la xiriira sameynta tamaashiirta inkastoo wali ay yartahay shirkadani wax soo saarka dhalintani ayaa iyagu ka helay fursadooyin shaqo isla markaasina ka dhaxlay xirfadooyin la yaab badan oo shaqo abuur ah iyagoo Britol hadii ay helaan dhakooga iyaguna qalab sidoo kale sameyn kara tamaashiir amba istiilooyo goobtan kale ee maqsinka aan joogno waa goobta soo saarka automatic amba manualka ee dhinaca istiilooyada ee jiib kare aska color anoo hadda agaasimahay waxaan wax ka sheegi karaa oo waliba cadeyn karaa
tayada ay tamaashiirta leedahay tii hore ku shaqeynay creshin waas balurani macallimiintu ay cadubaysay siigay lahayd way ku soo daadanaysay tani iminka halkan lagu sameeyey male buusiyaq wax la yidhaho siiga male way ku qoraan mikiyatana dawadeel waxaan dib ugu soo qoonnaa wareysigii wasiirka shaqada iyo dib u habaynta maamulka mudane Xasan Idiris Samriye oo kolkii xaruntaasi horumarinta bulsho ee xaafadda Bekaadunsu gaaray aan wareysi la yeelnay ayaa waxa uu horeen sheegay in uu aad ugu mahadcelinayo dhalintii halkaasi ku soo dhaweysay waxaana uu sheegay in xaruntani ay ka jawaabayso baaqii dhalintu ay soo jeediyeen markii ay ku jireen wada xajoodka qaran ee madaxweynaha jamhuuriyadda ay la yeesheen codsigaas oo ay soo tabiyeen oo ahaa in wakaalad aan fiibto ay leedahay looga furo xarunta horumarinta bulsho waxaana baaqaasi waxaana xarunta furitaanka xaruntani ay tahay wuri mid ka jawaab celinaysa codsigii dhalintu ay soo jeediyeen waxaana ugu baaqaynaa dhalinta degan xaafadda Bekaadunsu ayaa wuri in sideedii ay uga faa'iideystaan xaruntani loo furay aan fiib isla mar ahaantaana daryeelkeeda iyo ilaalinteeda ay ka shaqeeyaan imikii haatana daawadaya sidan qodobada warkaba caawiyay kusoo sheegay waxaan hadda u gudbeynaa wararka ku saabsan doorashooyinka baarlamaanka ee sanadkan cusub ee 2018 ka oo kusimaha wasiirka arrimaha gudaha ahna wasiirka garsoorka mudane Muumin Axmed Sheekh ayaa shir saxafadeed uu galabta qabtay kaga hadlay ololaha doorashooyinka baarlamaanka ee sanadkan 2018 oo caawa saqbarka si rasmi ah u bilaabmi doona Khadar Cabdullaahi ayaa noo soo turjumay hadaladii wasiirka La campagne électorale pour les élections législatives du 23 février 2018 ololaha doorashooyinka baarlamaani ayaa caawa saqbarka ka bilaabanaya dhammaan dalka oo dhan waxa uu ololuhu soo gabagabeysmi doonaa sida ku dhigan xeerka saqbarka 22-ka bisha tan Febraayo 2018-ka ugu horeyn waxaan jeclahay inaan hambalyeeyo dhammaan murashaxiinta ka qaybgalaya doorashooyinka waxaana xasuusinayaa dhammaantood inay tixgeliyaan xeerka iyo ilbaxnimada dimuqraadiyadeed ee dalkeenna waxaan uga digayaa dhammaantood inay ka dhowrsadaan hadallada nacaybka hurinaya ama dhalinaya kala qaybsanaan xumo iyo khalkhal waxaana ka rajaynayaa dhammaantood murashaxiinta iyo dadweynaha reer Jabuuti in si xilkasnimo mas'uuliyad iyo wadaninimo ku dheehan tahay ay uga qayb galaan doorashooyinka waxaan ku boorinayaa dhammaantood murashaxiinta in ay doorashada uga qayb galaan si nabdoon oo ay ku jirto istixgelin iyo isxaq dhowr iyo ixtiraam walaaltinimo ololaha doorashooyinka baarlamaanka ayaa caawa saqbarka si rasmi ah u bilaabmi doona sida wasiirku u sheegay waxana sidaasi daraadeed shir wadatashi ay saaka isugu yimaadeen guddiga qaran ee wasgaarsiinta iyo agaasimaha guud ee golaha RTD mudane Cabdul Qadir Axmed Idris iyo waliba dhammaan murashaxiinta ka qayb galaya doorashooyinka imaka Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi u haysa ololaha doorashooyinka ee baarlamaani ee sanadkan qabsoomi doona ayaa bilaabmi doona caawa saqbarka sidaasi awgeed wasiirka arrimaha gudaha ayaa ka hadli doona caawa telefishinka raadiyaha iyo qaran ee jamhuuriyadda Jabuuti intaas waxaa dheer qorsheynta guddiga kormeerka doorashooyinka oo iyaguna la meel mariyay shir warbixineed ayaa saaka ka qabsoomay xarunta dhexe ee wasgaarsiinta ee marka magaciiga lasoo gaabay loo yaqaano CNC kulankaasi ayaa waxa uu isku keenay hoggaamiyasha liisaska iyo xisbiyada doorashooyinka agaasimayaasha ololaha doorasho ee xisbiyada kala duwan agaasimaha guud ee raadiyaha iyo telefishinka Jabuuti Cabdul Qadir Axmed Idris iyo gudoomiyaha xarunta wasgaarsiinta ee madaxa ka taa Ulufa Ismaaciil iyo xubno kale ujeedada kulankani ayaa u ahaa wargelin ku wajahan madaxda iyo agaasimayaasha ololaha ee dhinacyada kulamaan ee doorashooyinkaasi baarlamaani iyo in xaruntan ay u qaabilsan tahay mabaadiida cadaalad iyo sinnaanta waqtiga firaaqaha ee xisbiyadu ay u haystaan in ay ka dhibtaan baaqa ay gaarsiinayaan bulshada waqtigani waa in la ixtiraamo si taxadir leh iyo in ay telefishinka iyo raadiyaha Jabuuti uu xisaabtaasi la socon doono inta lagu jiro doorashooyinka baarlamaani ee dalka ka qabsoomi doona sidaasi daraadeed 10 daqiiqo ayaa u haysta xisbi kasta waxaana loo baahanyahay in la ilaaliyo qawaaniinta inta lagu jiro ololaha
qoritur ayaana la sameeyay oo dhinaca xisbiyada sida ay u kala horeenayaan dhamaan arimahan oo ku saabsan tixgelinta xeerasha loo dhigay xisbiyada ayaa waxa loo baahan yahay hoggaamiyasha niisaska iyo agaasimayaasha ololaha in ay u hoggaansamaan sharciyada xukuumadda ee dastuurka dalka ulufa ismaaciil cabdo oo halkaasii ka hadashay ayaa hanbaliyeeyay joogitaanka hoggaamiyasha liisaska iyo agaasimayaasha ololaha ee xarunta dhexe ee CNC waxay sidoo kale amaantay dadaalka iyo isku duwidda xirfadlayaasha warbaahinta dhammaan noocyada kala duwan ee fulinta hawshaasi udub dhexaadka ee ay mas-uulka ka yihiin kadib waxa ay sheegtay in dadaal dheer oo dhexmaray ee qaybaha kulankan u joogay kadib ay qodobo ka soo baxeen oo yahay in ay xisbiyadu ka bixi karaan ololaha wararka kadib oo waqti dhan 4 minute 1 minute iyo 30 daqiiqo loo ogol yahay in xisbi walba uu kusoo bandhigo qodobada ololihiisa muddada uu socdo warku waxaa sidoo kale la meelmariyay habka u ogolaanaya in ay ololahaasi u kala horeeyo ee gobolada ay ka mid yihiin carta cali sabiix dikhil tajoora iyo ubax iyo ugu dambeyn magaalo madaxda gobolka cali sabiix kala horeyn doona liisaskaasi oo kala ah cali sabiix iyo cdu gobolka tajoora umb iyo ard magaalo madaxda umb iyo udj dood ku saabsan sidii si siman murashaxiinta ay uga faa'iidaysan lahaayeen dhammaantood ayaa intaasi kadib la qabtay waxaana u joogay dhammaan qaybaha kala duwan ee ay intaasi khusayso mar kale iima kacabdi kadib xisbiyada kala duwan ee lagu marti qaaday kulankaasi ayaa intaasi kadib ka dooday waxaa laga yaabo in dib loo eego ee ay xaruntaasi CNC soo saartay waxaan halkaasii lagu soo bandhigay isbeddelada dhammaan ee ku wajahan xisbiyada siyaasadeed ee ku tartamaya doorashadani ee ay u joogaan UMP ee uu madaxkii gudoomiye Cabdulqaadir Kaamil Maxamed gudoomiyaha UDJ Ilaya Ismaaciil Geedi Xareed oo u matalaysa kooxda UDJ BDD Qasim Ahmed Diini oo ka tirsan ARD dhammaadkii doodahaasi qof kasta wuxuu muujiyay rabitaanka doorashada oo aan cidna laga saarin warbaahinta guud sidaasi darteed agaasimaha guud ee golaha raadiyaha iyo telefishinka Jabuuti mudane Cabdulqaadir Axmed Idris ayaa ku casuumay inay ka qayb qaataan doodo madaxda liisaska xisbiyada kala duwan iyada oo lagu rabo taas xoojinta dimuqraadiyadda dalkeena tallaabooyinkaasi muhiimka ayaa soo dhaweynaya dhammaan madaxda liisaska ololaha ee u joogay kulankaasi agaasimaha guud ee ertadeeda ayaa sidoo kale ka wargeliyay madaxda liisaska iyo agaasimayaasha ololahaasi si deynta magacyada dadka loo baahan yahay in ay ku matalaan doodaha telefishinka sida ugu habboon iyo ugu dhaqsaha badan agaasimaha guud ee ertadeeda oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay dhinacyada warbaahinta ay u kala baxayso gaar ahaan isagoo ka hadlay ololaha gobolada dalka gudihiisa oo sheegay inay jiraan istuudiyooyo u gaara oo halkaasi ka soo tabini doona wararka ku saabsan ololaha doorashadaasi iyo uma baahno qaybaha liisaska gobolada dalku inay yimaadaan magaalo madaxda buuri si ay isugu hawlaan hawlaha la socodka sawirada liisaska magaalo madaxda ee UMP UDG iyo PDD ayaa waxaa loo meelmariyay istuudiyooyo u gaar ah oo ka shaqeynta hawlaha ololahaasi waxaana sidoo kale la adkeeyay nidaamka soo galidda albaabka golaha raadiyaha iyo telefishinka Jabuuti oo loo baahan yahay in aan helno sawirada kooxaha liisaska kala duwan si markaasi looga taxaduro dhibaatooyin waxaa sidoo kale jira bandhiga magacyada madaxda liisaskaasi oo aan uga baahanahay dhinacyada doodaha aynu bandhignay doodahaasi oo dhan 3 hal dood waxa ay dhexmari doontaa liisaska ARD UMP Tajoora dooda labaad ayaa waxay dhexmari doontaa CDU iyo UMP Cali Sabiix iyo ugu dambeyn dooda saddexaad oo ah UMP iyo UDG waxaana warbixinadaasi aynu kusoo bandhignay kulankani ay yihiin kuwa loo baahan yahay in xisbiyadu ay tallaabo qaadaan si aynu qalinka ugu duugno qodobada la meel kadib kulankaasi murashaxiinta hormuudka ka ah faylalka axsaabta siyaasadeed ee ku tartamaya doorashooyinka baarlamaanka ayaa qalinka ku duugay nidaamka ku saabsan waqtiyada loo qoondeeyay axsaabta siyaasadeed ee ku loolamaya doorashooyinka baarlamaanka oo intuba si siiban uga wada faa'iideysanaya in barnaamijkooga siyaasadeed ay dadweynaha ugu tabiyaan si siiman radioga iyo telefishinka jamhuuriyadda Jabuuti
ورمود که فایل که UMP عبدالقادر کامل محمد یا شایعی این اصول دوی نیو نظام که آسیسیمان دمان احزاب تا اوجودا فایده سریع این داد وحتر اول بلوشدا آسیسیمان اوجای بقاتان. ایلیا اسماعیل گیدی ورمود که فایل که UDG PDD احنا قدومی حزب UDG ایا گستی نشکتی این ایکو قناع سنتهای من مرین تا حیر کنی و ایکو تلمامتی امید طلاب مهم او اح هرو امر دمان دلک گرهان دمان دلک گرهان قدیگا ورفافین تا قرن ارتدی ای حزبی دا و سیسی من داد وحتر له و بلوشه دا که خیب قادم دونا تی وی قرن وحانا ای مهد علیسی قدیگا قرن ای ورزگرسین تا حبکا اوگا سوشقی ندام کن یسی دا اوگا ودا قیب کلی دمان تود وانان انسیحی وحانا اوگا لن های متری این دموقراتی دو ای گولیستو وحاشي دوكلي اي شاكتي ان مانتا اي مالين فرحاد اوتها اسلام رحانتانا اي نسيب وعانو ونكسن ودجين سردامان حزبية دوكلي ايوانا كاقيب قادن ايا دورو شوين كا پارلمان كا اي سند كان لابد كوني سديد يوتوبان كا هرمود كا وفايل كا حزبية ARD يا وحا وغيستي سيسنا كوباقي ان سيدا اوغو ونكسن وغوديغا ورفا فينتا قرانكو اوغا شاقيو حبسامي او الالينتا حير كاني قنين كان كدوغني بولي وانا سودوين ايا ولي وحا سيدو كالي وشاقي ان حير كاني ويهاي ميديساقو سيسيمن اوغا قيب كرين ايا لمان احزاب تا سياسات دا او ترتمي دورشد دورشون که پارلمان که وحا او شاگه این ای تهای تانی فرصد قالی اسلام رحان تانا او اوگا مهد علم نیو او گدیگا قرن ای ورزگرسین تا او اسو اسکو سو دبریدی دمان وضا بداسی این شرعی المنطقه سیحانی این تاسو حای متقانا تسیدون تا انشاءالله این او قف والبا او هگان سنه دا متقانا شرعیگا این وحیابها سنه و وحیابها مانتا نگو سو بیوری این داد کنه متقانا او فوجگنا دن أول إسكندر فهد يطول وحيابها المتقانة عند الآن تلقص منه يو شرع قالوه جون سنادو إن وحنا له وارن أد وفرتي ودن كان هرم مركز وبيات وارن أد ونكسن إن وحنا أرن كرا لبكون يلي عتبن كي هدي الإيجو وح طبعا قابي سدودة هاس شر متقانة هايد دي بدك تمدي ما أنت وحلي ونستي ونعد ذلك نا هدي لقو أورجانيزي أو لقص مي وحنا دباغ سوي في عن تاي وأنا متقانة قول سوي تدرك مرکز عاوا وحنا دین کشور دیار نقر مسیگاره و گاه لیسا گلها پارلمان کارن وری محمد عثمان بلحان ای نوشود دیار شی قرمه داسی ال سعود نکس. سده ای او شقیس حرونت پارلمان کو سؤال وح آن قبل او نو حیابه هل دنین ایو وح لوس می ای او حل سرینهین و شقد اس پارلمان ک و قاب می دیسن عشان یل لحن حلبان حلبان داسی و موادرن کو اسی ال سعود دارتو و نمیهمیه دین ال سعود دارتو. حرونت برلمان که وح ایتای مل تاریخی و حال که کن سگال بغل تدبیه تدباتن که لوگر دواقی دلشده جمهوری دا جبوتی و گود دواقی احمد دینی قدب که کواد حرنما دا جمهوری دا جبوتی و ایدال تای عا و افرتن سنه کدی و سیده برلمان که و محی حقوس کشقی و حو کشقی دبق دبقان محو یهی اوودی سو محی تهی و اوود لباد افرینت و حانای که ریسا گرسور که و حان و ریس لیرنه گدومیه برلمان که مدن محمد علی حمد ايا انوغا ورمي شقادة وقبتة بارلمانكو شقادة بارلمانكو وحا اي تحاي وحا اللهور كينا شرعيو وحا جرى شرعيه للراعو سيدا شرعيه مدحوينها ايا او صدر قدوميها بارلمانكا وغورين قدوميها بارلمانكا ايا قيمية شرعيه داسي اي صومران حفيسكي سكهور انتا آن لو درين او لوغو مقعابين قدوميها مدحوينها قدوميها قوباد ايا قدوميها لباد قدوميها شرنعيه بارلمانكا ايا قدوميها قدوميه يه قدقة قيمينتا يه قدقة مدحوينها مشاريع دا سيحير انبا ميد لسو بندقة يه شرعيه ايه وحا لو درا قد اوحير ساران سيدا حدو او يهي مالياد انبا بميزانياد وحا لو درا قدقة مالياد ايه بارلمان كا قدوميه
ايا ادرا قديدا سيدو كلا وحا او سميا شركة صوصو عدا اي لسوغو ايمان ايو اي دامان حل لباند او داني انبا كوا اقلب يد انبا كوا دامان حل لباند كجرا اي كسو قايب غاليا سيدو كلا وحا كسو قايب غالا كالفادiga سي حبناها حكومات او دان او هرمودو كيا يرزل وزراها جمهوريادا اياغا او حالكا سي kasoo qayb gala fadhigaasi sidaasi ayuuna u dhaca mashruucyada xeer sidoo kale baarlamaanka ayaa qaata hadalka waxaana ay weydiiyeen su'aalo inta uu shirkaasi socdo waxaana jira dooda ugu dambeyna waxa halkaas looga dooda mashruucdaasi ayaa waxa loo qaadaa cod ku saabsan sidii mashruucaasi uu dhaqan gali lahaa marka loo codeeyo mashruucaasi ayaa waxa loo diraa xafiiska madaxweynaha si uu isna markaasi u dhaqan galiyo mashruucaasi dhamaan waxaasi oo dhan waxa ay yihiin hagaajinta nolosha shacabka iyo sidoo kale xakamaynta fulinta xildhibaanada baarlamaanka waxa ay shaqeeyaan 5 sano waa inuu yahay asal ahaan qof jabuusiyana sidoo kale waa inuu ahaado 23 jir yaqaana waxna akhriyo waxna qora waa inuu afka faransiiska iyo afka carabiga u yaqaano waa waxyaabaha looga baahan yahay sidoo kale waa inuu ku jiro liiska xisbi siyaasadeed amba koox siyaasadeed hadii aan ku jirin xildhibaan kuma saamaxayo inaad noqoto oo aad ku soo baxdo laakiin sidoo kale Jabuuti waxaa jira liistiyo madax banaan laakiin doorashada baarlamaanka waa inaad ku jirtaa xisbi siyaasadeed oo aad matasha baarlamaanka ayaa labadii sanadood bayeesha laba kulan oo waaweyn oo ay ku shirayaan baarlamaanku waxaana ka soo qayb galay xubnaha xukuumadda oo hormoodu ka yahay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda labadaas kulan ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda ayaa ka jeediyay qodobada siyaasadeed ee guud ee dalka iyo qorshaha u jeexan xukuumadda si loogu aqbalo mashruucda si ay xukuumadda u fuliso waxa nagu soo dhow doorashadii baarlamaanka waxa xasuus mudan in aan xasuusano waxyaabihii ugu waaweynaa ee baarlamaanka tagay uu qabtay baarlamaanka dalka ayaa waxa la horkeenay oo ay aqbalaan in ka badan 200 oo mashruuc xeer oo lagu horumarinayo nolosha gaar ahaan dhanka shacabka oo isugu jira dhanka waxbarashada iyo caafimaadka sidoo kale mashruucda iskaashi ee dadweynaha gaarka ee lagu wanaajinayo maamul wanaaga sidoo kale waxaa jira mashruuc xeer ee ugu dambeeyay ee uu ogolaanayo 125 haweenka inay ka qayb galaan doorashada baarlamaanka iyo maamulka dadweynaha shacabka jamhuuriyadda Jabuuti ayaa markala dooran doona xubnaha xildhibaanada cusub ee matali doona waxaana ay u furan yihiin qof kasta oo muwaadin ah in la soo doorto dawadeelintaas ayaan ku dhaafinaa wararka sida gaarka ugu saabsan doorashooyinka baarlamaanka imika tan wararka caalamka sidaan qodobada warkaba ku soo sheegay magaalada dalka Taiwan gaar ahaan magaalada mid kamida ayaa waxa ku dhuftay dhulgariirkaas kadib ayaa waxa ilaa hadda la baadi goobaya dadkii wali ku jiray burburkaasi waxaana faalada warkaasi aan ka dhigisanay wariye maxamuud Cusmaan maxamuud waa sida ay tagtay dhulgariir xoogan ayaa waxa ku dhuftay magaalada Holin oo ku taala dalka si waxaana magaaladaasi ay ku taala wadankaas Taiwan qiimeynta dhulgariirkaasi ayaa ah mid xoogan oo ku dhufatay waxaana ku dhintay 10 qof waxaana la leeyahay 66 kale waxaana ku dhaawacmay 206 qof waxaana socda baaritaanada dadkaasi ayaa waxa ay ku jiraan dhulgariirkaasi ayaa saameyn xoogan ku reebay samata bixiyasha ayaa wali ku sugan halka ay wax ka dhacaan oo ka baad goobayeen dadkaasi waxaana u noqday dhulgariirkaasi mid ay ku dhinteen 10 qof dad kalena ay ku jiraan dhismayaashaasi sida warbixin lagu sheegay magaaladaasi ayaa waxa ay tahay meel dalxiiska loo tago oo ay tagaan dalxiisyaal badan waxaana ay tahay meel ku wanaagsan dalxiiska dhulgariirkaasi ayaa cabirkiisu waxa uu ahaa 6.4% kiba waxaana ilaa hadda la sheegayaa in saameyn xoogan uu ku reebay magaaladaasi Hainan ku taala wadankaasi Taiwan maxamedow isla wararka caalamka maxamedo waxa jirtay in golaha amniga dalka Suuriya ay shir degdeg isugu yimaadeen si loogu dhawaaqo xabad joojin bilaantiin qodobkaas maxaad u sheegi kartaa waa sida aad tagtay maxamedow golaha amniga ee wadankaasi Suuriya ayaa kulan isugu yimaadeen maanta si ay uga wada hadlaan wada xaajoodka bilaadantinimo ee ay ku dhawaaqeen uu ku dhawaaqay wakiilka qaramada midoobay ee xaruntiisu ay tahay Damas ayaa lagu sheegay warsaxafada diblomaasiyinta loo qaybiyay Arbacadi kulankaasi ayaa waxa codsaday Suud iyo Kuwait kadib markii 19 qof oo rayid ah lagu dilay bam ay tuureen ciidamada cirka ee Suuriya kadib muddo 3 cisha oo halkaasi ay kula dagaalamayeen fagaalada ku sugan bariga magaalada Homs waxaana si gaar ah looga walwalayaa xaaladda dadka rayidka ay ku sugan dulkaasi waxaana la sheegayaa in tacadiyadaasi hadda
dadkii waxyeelada ka soo gaadhay bamkaasi lagu dabeebay isbitaalada magaalooyinkaasi hadii se wax laga qaban ay keen doonto in dad fara badan ay saga qaxaan hadii aysan bila aadantinimada joogsan boqolaal qof ayaa laga cabsi qabaa in ay saga baxaan wadankaasi Suuriya gaar ahaan magaaladaasi Damas 13 milyoon oo qof oo Suuriyaana ayaa u baahan gargaar bila aadantinimo iyo in ka badan 6 milyoon oo qof ayaa iyaguna sidoo kale u baahan oo wadankaasi iska qaxay tan iyo markii dagaalada wadankaasi ay ka bilaabmeen Suuriya sanadkii 2011kii ayaa waxaa lagu soo waramayaa in 340,000 oo qof ay ku dhinteen dagaaladaasi muddo dheer socday oo isugu jira kooxaha argagixisada iyo kuwa wadanka ku sugan iyo kuwa iska baxay oo xiriiraha qaxootiga adduunka kala gaaray bishii aan soo dhaafnay xukuumadda Suuriya ayaa waxa ay fulisay warar dhanka cirka ay ku beegsanayso fagaalada ku sugan Guta oo u dhow Damas ay ku nool yihiin 400,000 oo qof maxamedo Masrid Maxamuud dawada ee qodobkaas ayaa warkayga caawa ku soo afmarinaa warkani kulmiida intaan ku kulmi doono waxaan idin ku dhaafaynaa habeen wanaagsan.